maamulka gobolka Togdheer ay weheliyaan mas'uuliyiinta hay'adda u diyaar garowga masiibooyinka dabiiciga ah ee keedka raashinka qaranka ee Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray raashin loogu talagalay 3,300 qoys ah kaasoo la gaarsiin doono dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Togdheer dad madad iyo buuxle sidoo kale waxay maamulka gobolka Togdheer ay kala direen konton booyadood oo biya barasaabka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo keedka raashinka qaranka ayaa ka warbixiyay raashinkan ay maanta kala direen maanta oo taariikhdu tahay 10kii bishii February 2022 waxaan halka ka daafureynaa deeq raashin ah oo ah gobolada Togdheer dad madad iyo buuxle 3,300 oo qoys raashinkood weeyaan 3 gobol oo ay ugu deeqday gudiga guud ee heer qaran ee abaaraha raashinkaasi waxa laga iibiyay ashuurta qaranka ayaa laga bixiyay waxana fulinaysa oo ay kaashanaysa gudiga abaaruhu ay kaashanayaan hay'adda Narfor ee u dirgarowga afooyinka iyo keedka raashinka qaranka anagoo ka socona gudiga abaaraha heer qaran ee jumhuuriyadda Soomaaliland maanta waxaan ku dhawaaqaynaa wajigi labaad ee gargaarka abaaraha dabcan de wajiga koobad ba jiray oo aha biya dhaamis oo de loo gurmaday afarta gobol ee bariga haddii tahay Togdheer haddii tahay Sool haddii tahay Daad Madheer iyo Buuxle imikana waxa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka Ilaahay ba mahadle goobtan joogna waxa runtii gobolka Togdheer waa degmada Burco dadweynaha waxaan xaqan ka cadeynayaa runta maamulka gobolka Togdheer dadaal fara badan bay galeen oo ku saabsan si gurmadkan degdeg ah dadka loola soo gurmado waanan ognahay tirada la keenay iyo baahidu inuu ka weyn tahay insha Allah biidnillaahi alkariimku waani waa feeskii labaad mid saddexaad iyo mid afraad baa jira waana loo baxayaa gobolka Daad Madheer iyo Buuxle iyo Xaysimo inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer degmada Burco oo runtii ka kooban 1,800 qoys iyo 10 booydood ayaanu saaka kala dirayaa oo saaka u sheegayaa bulshada jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan reer Togdheer in xaaladdii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka waji kale ay bilaabatay dhimasho dadku inay raad u dhintaan oo imika la soo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degmo dhoqoshay aageeda raad iyo gaajo sidoo kale xoolihii inay maxay tahay iyaguna dhimashadii bilaabeen harraad iyo baad la'aan waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer qurbajoog ganacsato sidii 17kii laysu abaabulo 16kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay tahay gruubadii iyo maxay tahay nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore tii hore maanta tanaa ka daran waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo maadaama ay ka daran tahay tii hore dhimashadiina ay bilaabatay wixii maxay tahay inuu soo gaarsiiyeen gudiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku xigeenka ugu horeeyo inaanu saaka iyadana aynu qaybinayno raashinka 1,800 iyo 10 booyadood aanu kala dirayno sidoo kale waxaanu la dirayaa emergency team emergency ah oo xaaladda dhabta ah haddii ilaahayd ma soo ogaada Haafici Maxamed Ibraahim Saab TV magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber